anigu waxaa la yiraahdaa Axmed Cabdullaahi waxaan hay aadka uga murugooday dhibaatada ku dhacday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. haddana Xasan Sheekh Maxamuud wax ma dhimin, wax noo dhimay baarlamaankan codsiga iyo qoraalka iyo hadalka iyo banaanbaxa intaba u dhiibanay saxuuntana nagu gambiyay wax noo dhimay. waxaad yeelaysan markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anigu baarlamaanka dagaal baan la galahayaa adag oo habaar daray ah baan wataa oo waan maqli jirteen bambeel maseeko habaar seeka aan wataa. idinkana waxaan idin ka codsanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabad seeka baarlamaanka inaad ula tagtaan, xabad seeka ah oo daray ah inaad ula tagtaan baarlamaanka idin ka codsanayaa. qof ayaga ah inuu Soomaaliya ku harin barkii ninka aad codsiga u dhiibatay ku dhibaateeyay saxanka kugu gambiyay haddana inaad ilaaliso rabaa waa baarlamaanka. waxaan leeyahay marka anigu taydii baan wadanayaa. waxaan leeyahay safalkii iyo colaadaha jira iyo sulufka qiiqaya sabab yeesha ee bambariyo la ila keensaartay baarlamaanka sanadkoow ibliisamada ku qaadiyay soddonkii allow 200 saanta laga jiido sadkaad qaadateen iyo ku soxoorta lagu iibshay sanbabada dhexdood iyo wadnaha sarinu ka gaartay dabadeedna cudur saabka galay saama kugu reebiyay sanca midaan lahayn iyo u la suuxdimiya afo suuqa Kenya calanka dhigteen iyada sababtiisa Soomaalidii in dirtay sugaysay qowlkiina imaaraad haddaad siisateen silic ku noolaada saddex idin lah nimaan idin salaamaynin suntiya qarax waa badan yahay idin ma seereeyo saantii aad qaadaan ku dhacaba hore sayn saaban sarab iyo si tirq lala sabab ilaahay samadiya dhirtiya geeduhuba idin ku soo jeestay waa sida u gasheen ciidankee salal ku noolaada hasal dhigina khasad qaan hasal salhar dhigina saqaynima lagu samayseen naftu Soomaaliya socoto oo ilka lagu seexsho muslimkuma salaamay ibliis shacabka ku horsay sawgu ku dhaho ha ku haysuruna hawlahan wadada israaq maalinkii ku socod qaado naartii salkeedii galo seexda gudaheeda dadka Soomaaliyeed qofba meel budagaal kaga jira anigu baarlamaanka xabadahaas kuwa kale oo ka sii badan oo ka sii shaqeysana waa u soo hayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa afkayga ula tagay anigu qori ma watay afkayga ula tagay gacan inaad u tagtaan xabad ula tagtaan baarlamaanka inaan ka codsanayaa wabillahi tawfiiq.